ugu yaraan 3 qof ayaa ku dhimatay 6 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari lagu soo xiray waxyaabaha qarxa uu ku qarxay iskooyska sayidka ee magaalada Muqdisho dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa waxay ahaayeen dad shacab ah oo wadada maraya iyo kuwa gaadiidkooda ku jiray oo ku sugnaa goobta wax lagu baareeyay iskooyska sayidka ayaa ka mid ah baraha laga sugo amaanka madaxtooyada Soomaaliya loona ogoleeyay in gaadiid aan baaritaan lagu sameeyin oo aan la hubin inuu gudaha u gal halkaasii afayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Umar ayaa warbaahinta u sheegay waqtiga uu qaraxa dhacay in goobtu ahayd mid mashquul oo gaadiid badani ay ku jireen safka baaritaanka afayeenka ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in laamaha amaanka xaqiijiyay in qaraxa uusan ahayn gaari laga soo buuxayaba qaraxa balse uu ahaa gaari lagu soo xiray qarax hase yeeshee aan la ogeyn cid iska lahayd gaarigaasi abaaro 9kii iyo daqiiqado subaxnimo halkan aanu joognay ee ah jagboontiga laga ilaaliya jagboontigan kale ee sayidka oo udubdhaxaadu ah jagboontiga weyn ee laga ilaaliya madaxtooyada ayaa gaari waxyaabaha qarxa lagu soo dhajiyay oo ku qarxay iyadoo halkan ay joogeen gawaari kale oo fara badan xilligaasna ay ahayd marka xilli ay dadyooga kala duwan ee shaqooyinka u socda ay u sii rabaxayeen shaqooyinkooda runtii waxaa ka dhashay khasaaro dhaawacyo iyo dhimasho isugu jira inta dhimatay Allah u naxariisto inta dhaawacana waxaan u rajaynaynaa inay caafimaad degdeg ah helaan tirada inta dhimatay hadda la hayo waa ilaa 3 qofood inta dhaawacantayna waa ilaa 6 qofood dadkii dhaawacmayna waxaa loo qaaday goobaha caafimaadka goobtana hadda sidaan u joogno shaqooyin ayaa ka socota waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socdana inuu si caadi ah ku soo noqdo runtii kooxaha argagixisada mar walbaba waxa ay isku dayaan inay khalkhal geliyaan shacabka inay beegsadaan shacabka waxay hadda meeshan ku beegsanayeen waa waxay ahaayeen dad shacab ah runtii waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeedna waa u jeedaan kooxahan argagixisada inaysan u aabadeeyeenin ruux shacab ah iyo qof kale intaba marka waxaan rajaynaynaa in shacabka ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loogu hortago kooxahan argagixisada ee baneystay caadeystay inay shacabka dhibaateysan iyaguna dhibaato ugu sii daraan maalin walba hooyo Soomaaliyeed ka oysiiyaan qof kasta oo Soomaali ahna waxa aanu ku boobaabinaynaa in uu la dagaalamo kooxahan argagixisada meel walba oo joogo dadka qaraxaasi ku dhinta waxaa ka mid ah agaasimihii maamulka maaliyadda ee wasaaradda haweenka Bile Ismaaciil Diiriye Cabdirashiid Sharaar oo ka mid ahaa la taliyayaasha xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka sidoo kale waxaa ku jira mas-uuliyiin iyo dad kale oo ku dhaawacmay qaraxaasi kuwaas oo lagu daaweynayo qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho afayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere ayaa waxa uu sheegay in qaraxa ay ku geeriyoodeen 3 ruux halka 6 kalena ay ku dhaawacmeen walow dhimashada intaas ay ka badan tahay